Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa waxay u yaqaanaan breaker. Breaker-kan waxaa loo isticmaalaa korontoyada awoodda badan, matoorada loo isticmaalaa. Halkaanay fiilada ka soo gashaa, halkaasna way ka baxdaa. Waxaan isku dayi doonaa kudar wuxuu taro, waxaa loo isticmaalo iyo isagana sidoo u shaqeeyo. Shay kasta markaad fahamto sidoo u shaqeeyo ayaad troubleshoot ama aad xalli kartaa. Cilad markay ku imaado aad xalli kartaa. Laakiinse haddaadan garanaynin sidoo isaga u shaqeeyo ma xalli kartid. Marka waxaan rabaa dad badan oo korontada ka shaqeeyo ku shaqeysto ayna fahamsaneen waxyaabo badan. Fiilo la iska xirxiraya iskaga mudaan maxay ku dhahaan laba fiilo meeshaan ku xir meeshaan ka bixini. That is it. Maya waa diidnay waxaas. Korontada hadda saa u jeedid bahalkan waxaa loo isticmaalaa matoorada inay cilad ku imaanin ama yacni oo markii la daarayo waxaa jiro matooro waaweyn. Marka waxaa loo baahan yahay in bahalkana lagu daaraa ama dabka loogu damiyaa. Muxuu u qaybsamaa bahalkan laba shay u kala qaybsamaa. Waa qaybtan koray oo dabka soo qaadayso oo dabka matoorka siinayso iyo qayb kale oo lagu controlayo ama yacni oo qaybtan kale lagu controlayo dabka inuu dhaafiyo dhankaas ama oo dabka ka jaro. Qaybtaasna waa sida magnet. Magnetkana wuu badan yahay. Magnet waxaa jira electricalka laga dhaliyo, magnet natural iyo magnet la sameeyay. Marka magnetkan waa koronto lagu sameynaa. Fiilada markii la isku laabo oo koronto lagu qabto magnet isku bedeli. Magnetkaas ayaa kan soo jiidaya, markuu soo jiido ayuu isku dhajinaa. Ka bacdi dabka saas uu ku gudbaa. Basically magnetkaas wuxuu sameynayaa bahalkan bal kor aan ka furna aan ka qaadno oo soo noqon doonaa kan. Magnetka wuxuu sameynayaa marka koronto halkan ku dhajiyo kan bahalkan hoos u jiidana. Markuu hoos u jiito korontada markuu way gudbaysaa. Korontadan inta lagu xiraa. Fiilada koowaad halkan ay gali, fiilada labaad. Marka qaybtan waa qaybta korontada awoodda leh, qaybta lagu xiraa waay. Marka waxaa jira bahalkan waxaa lagu controlaa laba fiilo kale oo dab yar loo sameynaa meel laga daaray meel laga damiyo. Marka aniga hadda maanta qaybtan aan kala bixino, haddaan kala bixino saani u kala bixi. Waa qaybtan korontada lagu waxaynayo iyo qaybtan oo magnetic noqonaysa. Haddaa fiirisid magnet ma ahan, laakiinse haddaan dabka aan mariyo dab halkan waxaa igu diyaarsan 24. haddaan diyaariyo hadda magnet ay noqonay jeeda si ugu dhageyso waa magnet. Marka qaybtan waxay soo jiidaysaa. Qaybtan markay soo jiido ayuu dabka halkan ka qabsanaa, halkan ku dhagaa kan yacni wuu isku wada dhagaa. Bal aan isku daynaba haddaad u fiirisid kicibal saa u jeedid halkan way kala go'an tahay. Laakiin markaan dabka aan u sameeyo magnetkaas soo jiidanayo ka bacdi way isku dhagayaan. Marka fiilada halkaan ay galaysa awoodda leh halkaan ay ka baxaysaa. Tan kalena waxaan soo diyaariyay oo kale hadduu waxyaabahan oo kale ka halaabo waa ogsoon tahay markaad cabiraysid fiiladan haddaa inta ka cabirtid oo inta ku cabirtid kooda resistance geyso test garay waa ujeedaa oo dhawaaqoya. Marka haddaan halkaan iyo halkaan ku qabto dab ma lahan sababtoo dabkii yaraay oo lagu controlayo kuma dhegana, balse
haddaan fiiriyo kuma dhegana, haddaan halkaan fiirino kuma dhegana, saddexda line ba kuma dhegana, laakiinse haddaa dabkan aan u sameeyo wuu isku dhegan yihiin sababtoo halkan gaabkii jiray wuu isku dhegan yahay. marka akhyaarta iyo aqoon badan in ku waxaynin saasuu u shaqeeyaa. muhiimadda waa inaad fahamtaa qayb inay tahay magnetic, qaybna ee magnetic ahayn oo mechanical ka. hadda magnetic ay isku bedeshay saa ujeedidba jeeda waa magnetic. laakiin markaan ka bixiyo magnet maaha. marka saas ula soco, magnetkaasna waxaa dhalinayo dabkaa dhalinayo, laakiinse maadaama fiiladan halkan isku duduuban tahay, fiila haddaa la isku duduubana tiiri kala waaye, fiila haddaa la isku duduubana magnetic waa ka samey kartaa. magnetkaas magnetic field lahaa ayaa dhalanaya, magnetic fieldkaas ee magnet isku bedelayo. marka kana soo jiidana kan markuu soo jiitana kan haddaa fiirisid birtaas oo soo jiidana, birtaas markuu soo jiito way isku dhageeyaan. markay isku dhagaana waxaa halkaas ka dhalanaya connectionka labadana isku dhageyso. so waa mechanical iyo electrical, ma fahant? waa mechanical iyo electrical. so akhyaarta ku soo dhaw